Mayorka degmada Lughaya xubnihiisa golaha deegaanka ayaa booqday deegaanka Hulxuul loo ka tirsan degmada Lughaya. Mas-uuliyiintan ayaa ujeedkoodu ahaa inay soo arkaan bulshada deegaanka Hulxuul oo ah xoolo dhaqato beeraley ah, ayaa waxaa saameyn weyn oo baahsan ka soo gaadhay roobabkii sanadihii u dambeeyay ka da'ayay. Waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Lughaya oo halkaasi ku sugnaa farriin u diran xukuumadda iyo hay'adaha ka taageera dhinaca wax soo saarka beeraha, waxaana yidhaahdeen: horta marka hore iyaga maad iskale, waxaanu nahay xildhibaanadii degmada Lughaya oo dhammaystiran oo hogaaminaya maayirkii degmada Cabdilaahi Cali Amuur Jaxood. Waxaanu u soo baxnay in deegaamadiina naga doortay aanu ogaano baahiyaha ka jira oo soo hogwareysano wareegnay. Saaka waxaanu joognaa deegaanka meesha loo yaqaano Bulxuluule, biriish bay ahaan jirtay halkaas. Saaka aad u jeeddaan waad arkaysaan, iminkana waa doox. Biriishka waxaa qaaday masiibooyinkii dabiiciga ahaa ee soo dhacay sida duufaantii Sagar ayaa qaaday biriishkii halkaa ay dadkaasi ku waraabsanayeen, ay ku tacbayeen, wax kula soo baxayeen. Saaka waad arkaysaan waxa meesha yaalloo ka muuqda biriish ciid oy gacantooda ku dhisteen. Waa tacabde dadku wax soo saarka looga baahan yahay ee wax dhulka wax kala soo baxay ahaayeen dadkani ee horumarka jecel mar walba inay tabcadaan oo dhulkooga wax kala soo baxaan. Haddii ay waayeenba meeshii ay waxay wax kula soo baxayeen ay u dilmarayeen, maxay wax kula soo baxayaan? Iyagii laftoodiibaaba araad deeyo inay dhibaatooyin kale soo gaadho u baahan. Marka waxaan ka codsanaynaa jamhuuriyadda dowladda Soomaaliland ee madaxweyne uu ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in la soo caawiyo dadka waayey wixii ay wax kula soo baxayeen, dhulka ay ula mari lahaayeen dooxa. Intaa leeg waad arkaysaan itaa uma hayaan ay ku samaystaan biriishka. Hay'adda ka caawiya iyo dowladduba wixii hore wax loo qabtay duufaantaa Sagar baa saamaysay oo ka qaaday. Boqolkiiba 70 boox wuu noqday dhulka ay deganaayeen. Waan aragnaa halka ay naga dambaysa waxa weeye waa halkii biyaha ay waxaweye beeruhu uga cabbiyeen. Biyaha dooxa ayay cabbaan oo waxa weeye ay wax kula soo baxaan quutiyoonkooda si ay uga faa'iidaystaan, ay noloshooda ugu kaabaan beerahooda. Halka ay naga dambaysa ciidda aad aragteen ee intaa leegay gacantooday ku dhiseen, ha ku dhisaane maanta markay dhammaystiraan hadduu caawa roob ilaahaydu uu soo maro subaxa dambe, sidaa waxa weeyaan dhulka ay joogno kale ayay ugu imanayaan. Dadka intaa leeg ee waqtiga intaa leeg dhibaatada ku jira wasaaradda beeruhu uma iman oo waxaan dhaydheen umay samayn. Xukuumaddu wax kaba gurmada kama geysanin, miyaga iskooda isku waa. Haddii markii hore 200 boqol ay beeri jireen, in waxaa noqonaysaa 200 boqol 3 marka loo qaybiyo qayb inay intaa yari gaadho. Marka waa in roob jiri weliba, marka uu roobku jirana deega hoolo ma gaaraan, dadku way sidu fadhiyaan hoolo kalena male. Marka waxaan ku boodin lahaa oran lahaa xukuumadda oo dadka la badbaadiyo. Wixii karaan kaga ka gola deegaan ahaan waan u garab taaganahay. Maanta noogu warasan soo booqanay xukuumaddana waxaan ku codsanaynaa kulay in khaasata wasaaradda beeraha iyo hay-adda fowga kulay qaabilsan beeraha inay maxaa ku dhahdaa gargaar wixii awoodaan ay la soo gaaraan dadkaas, oo maxaa ku dhahdaa laga soo caawiyo. Haddii biriishkaas loo dhiso wax kale uma baahna, iyagaabayta noloshooda dabaran kara, laakiin waxa ugu muhiimsan waa in biriishkaas loo dhiso. Wax iyaguna halkaasi ka hadla qaar ka mid ah bulshada deegaanka Hulxuule. Arkaysiin keena arka aan dul joogno hadaala furo yahay ka cabbi jirnay hadaala furo yahay dabadiisii hortiisi baa arkaysi. Marka intaa ka gudbo waxa kale aan codsanaynaa dalka Soomaaliland ka doonaynaa hadday hay-ado tahay iyo hadday maamul tahay, waxaan ka codsanaynaa inaa naga caawiyo. Dad fara badan baa meesha ku nool, ma guuro dad wakaa waa beera falato. Si dhibaato badan buu qabaa, cidina may oga eelo uma qodna. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa, waa hay-adaha maxalliga ka codsanaynaa, waan kuwa dowliga ka codsanaynaa si degdega in meesha loo soo gaaro oo dadka dhibaatada haysta laga qaybsado,
waxa la qaban karo looga qabto ilaahay baa baahida bixiya ilaahay baa gargaarne laakiin bilaabo kuna oo waxa guri male ee wax weeye dheelaalska la tar karo in laga toro waa loo baahiyaa walaalaha iyo udeynka ummada islaamka waxaan ka codsanaynaa gargaar iyo gurmad taageero ah ilaahay hadii loogu diido waxaan noogu daran keenaalka oo sida u baabasan sanadkii aan tago bishii aan tuman cisho dhisno hantiga iyaga iyo xoolaha iyo wixii lahaa ka galan arraa wax naga dhayn xumin ma jirto gargaar iyo gurmad ka baahan ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay duqa degmada Lughaya Cabdillaahi Cali Sheikh Nuur waxaanu yiri alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxa kaleysa la soo sheegay maanta ku soo baxay soo cabeeraayo oo ah mashaariic waaweyn oo wax soo saarka ee degmada Lughaya mashruucani wuxuu ahaa mashruucyadii waqtigii dowladda Soomaaliya la aasaasay ilaa maanta bulsho badan ayaa ku noolayd ilaa wuxuu ka kooban yahay mashruucani boqol beerood inta la isticmaalay boqol beerood weeyi ee laga beeranayay runtii bulshada boqolkaa beerood ka faa'iideysanaysay ilaa boqolkiisuin ka badan bay ahayd aad bayna ugu asturmaayeen dhaqaale ahaanna way isku filaayeen cashuurna dalka iyo degmada way ka soo gelaysay khudradoodana magaalooyinka waaweyn ayaa lagu isticmaalay maantii duufaantu dhacday mashruucaa wuxuu ahaa meelay dhibaatada ugu baahan ay gaadhay halkan aan arkaynaa waa dooxa qabri baxad waa meesha biyuhu uga soo baxaa mashruuca waxaan rajaynaynaa xukuumadda ka codsanaynaa iyo laamaha ku shaqa leh in jeer la badbaadiyo wax soo saarkooda in la badbaadiyo waxaan u baahannahay maanta bulshadeennu nabad ahaan inay iskaga filaadaan si ay taasi ugu suuro gashana meelaha yaryar ee kay taalka badan leh in wax lagala qabto saamiye mahad cabdulla iftiin tv